kulanti waxaan wanaagsan daawadayaalid ilhaanta ba meel ka soo joogtaanba halkani waa telefishinka raadiyaha Puntland studiyihiisa magaalada London waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka idin akhriyaanigu Cabdulle Cabdulqaadir qodobada ku maqli doontaan warkiinana waxaa ka mid ah madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland ahna ku simaha madaxweynaha ayaa magaalada Garoowe waxa uu ka dhaafray qorista buugaagta dugsiyada sare ee Puntland wasiir iyo madax kale dawladda Puntland ka tirsan waxay magaalada qardhay xarunta gobolka Karkaar ay ka sameeyeen hawlgallo lagu burburinayo dhul xoola daaqeen ah kaasoo la deegaameystay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland waxa uu kormeeray kastamka gobolka mudug ee magaalada Galkacyo waxa uuna kulan la qaatay madaxda maaliyadda ee gobolka wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka ee Puntland waxay magaalada Garoowe ka dhaafurtay shir looga hadlayay qoondada haweenka ee doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland wararka caalamkana waxaa ka mid ah rasaas xoogan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhacayso gudaha magaalada caasimadda Conakry ee waddanka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika waxaana loo badinayaa in arrintaas ay salka ku hayso gudood ciidanka dhexdiisa ah qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno warkeenna ee u diyaar garoobay warkaas oo faahfaahsan aan ku bilaabay kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Crash ayaa waxa uu ka dhaafray magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland qorista buugaagta dugsiyada sare ee dowladda Puntland waxayna xafladdaasi ka dhacday magaalada Garoowe sida ay ku soo warramiso Bushra Garashe oo Garoowe warkaasi inooga soo dirtay kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Crash ayaa maanta dhaafray qorista buugaagta dugsiyada sare ee dowladda Puntland munaasabada dhaafurka waxaa ka qayb galay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maamulayaasha iskuulada macallimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo marti sharaf kale agaasimaha waaxda tayo dhowrka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada manhajka maanta ay dhaafureen aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan wasiirka runtii fikirka hal hadan madaxda sare laakiin waxa weeyaan wasiirku arintaasi riyay ahayd marka hore waxaa ka dhameeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda kale ugu horeeyo wasiir dowladaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba runtii manaha waxa weeyaan arintaasi guntiga ay dhisha iska dhigeen waana u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada kale agaasimayaasha iyo kormeerayaasha iyo madaxda kale madax qeybeedyada wasaaradda waxbarashada kulli waxa weeyaan iyagoo xeerinaya dadaalka iyo dhiirigelinta madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada ayay gunta dhisha iska dhigeen riyadaasina waa ka dhabeeyeen maanta waxa weeyaan buugtii mar dhow waxaa halkaas manaha iskuulaadka ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka qaybin doonaan buugaagtii oo daabacan bay ka qaybin doonaan insha allahu sanadka dambena iyadoo dhammaystiran baad buugaagtii baad qaybin doontaan insha allahu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland cabdullaahi maxamed xasan ayaa isna dhankiisa sheegay in ay wadaan qorsho ay ku soo gabagabeynayaan manhajka waxbarashada ardayda Puntland 2022 ayna ka go'an tahay ka wasaarad ahaan horumarinta waxbarashada Puntland wasaaradda waxbarashada way ka hirgashay madaxweyne warbixintii ku saabsanayd manhajku siduu u soo bilaabmay iyo halka uu hadda marayo iyo ku talagalka iyagu inuu yahay sanadka 2022 dhammaadkiisa in ay noo soo gabagabowdo dhammaan manhajkii loogu talagalay ardayda Puntland waxaan rabnaa insha allah in uu sidaa ku soo gabagaboobo macnaheedu waxa weeyaan waqti xilliyeedkeeda aynu inagu hadda joogno tiigsigii iyo wixii tiigsigii ay tiigsanaysay wasaaradda waxbarashadu in uu halkaas ku soo xidhmi doono intaa wixii ka dambeeyana ay noqon doonto in marba sannada markii la joogaba dib loogu noqdo review la sameeyo sida hadda agaasimaha dhowrka uu ka sheekeynayay arrintani waa arrin mar hore soo bilaabatay 2011 maanta iyo labadii sannadood aynu joognay aynu xaqiijinay ardaydeennu inay helaan buugaagta ay wax ka baran lahaayeen ay noqoto manhajkaasi dadka aynu soo saarayno aynu naqaano nooca dadka ay yihiin aynu reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed u soo saarayno ay ka muuqanaysaa sida aynu dhammaanteen ognahay manhajka aynu ku tababarayno bay aqoontoodu noqonaysaa akhlaaqdoodu noqonaysaa ummadnimadooda iyo dadnimadooda
iyo inay umada tan hoggaanka u qabtaan manhajka aynu maanta u dejino oo u qorno bay noqonaysaa. Ugu dambeyntii madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ayaa ku bogaadiyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare shaqada wanaagsan ay ka qabatay kor u qaadida tayada waxbarashada iyo diyaarinta qorista buugaagta dugsiyada sare ee Puntland. Farxad weyn ayaa inaan markii labaad halkan aan ka soo muuqdo soo taago oo daahfurka aan idinkala soo qayb galo. Tii hore ahayd baan u maleynayo waxbarashada dugsiyada hoose, maantana tii sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan macallin ma ahayn oo maxay tahay, laakiin tacliinta waa jeclaan jiray iyo wasaaradda. Wasaaraddu waa nasiib wanaagsan tahay, aad bay u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego madaxweynayaashii hadda kala dambeeyey. Runtii macallimiin bay ahayn, Cabdiweli macallin buu ahaa oo kale labadii madaxweyne ugu dambeeyey macallin buu ahaa, Mareykana jaamacadaha Mareykanka wax ka dhigi jiray, markii ka horna macallin buu ahaa. Siciidna waa macallin oo meelahanu maxay tahay isagu dee iskuulladan buu dhigi jiray. Wasiirada soo maray waa macallimiin, waliba macallimiin wanaagsana. Wasaaraddu Puntland waa wasaaradda tan waxbarashada. Marka maanta daahfurkan aynu ka qayb galay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay waxa wasiiradii iyo agaasimayaashii baa ka soo sheekeeyey. Waa hawl adag runtii, hawl adag. Waxaan ilaaway inaan ku daro kambariga maalgelinayay ama kambariyaasha maalgelinayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda iyo dowladda waxaan leeyahay qolyahaasoo kale wixii waxtar wax u geysta waxaa noocaasa il gaaraa lagu eega, priority baa la siiyaa. Annaga hadda ma dabcan waa isla garanaa Mareykanka, Cabdullaahi waa ka yimi, Cabdullaahi wasiiradu way ka yimaadeen, anigu waxa rag baa la yidhahaa kuwii Fiidnaam ka soo dagaalamay qadargalaasi warbaahinta dowladda igarowga. Marka fatarankaas anigu imtixaan baan la galay qaar, marka waa lay reebay anoo islaha waad ka fiican tahay baa la yidhi fatranka kaasaa maxay tahay qofka ya fatranka feerasta. Marka feeras waa inay noqdaan wixii waxtara kambaniyaashu, waxbaa dowladda qudheed waxbay dhaqdhaqaajisaa. Kontaraagee bixitaa hadday doonto, hawlay bixisaa, kuwaasoo kale waa in priority-ga la siiyaa, la dhiirigeliya, waayo waxbay gashadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aadna ugu salaamayaa. Waxaan qabaa wasaaradda tacliinta iyo tacliinta inaynu isugu tagno sida kuwa kan qoladani ay u maalgelisay kambaniyaashan waaweyn ee saraha aada u dhaadheer taageraya. Waxaa wasaaradda wax ku filnaa laba bulkeyti oo ay ugu soo tuuraan baa ku filnaan lahayd mugta, waxaa dheer uma baahna, ha haysteen, laakiin laba bulkeyti oo kuwa ka mid ah haddii wasaaradda loo soo leexiyo runtii wixii ka dhiman wasaaraddu way gaadhahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii macnaha ay lahayd waa laga sheekeeyey, inaan inoo daahfuro ku dhawaaqo inuu inoo daahfurayo maanta. Waxaan rajaynayaa inuu buwaagta iyo manaahiijtaas iyo buwaagtaas oo safan oo ah inoo dhammaystiran inaynu markan markiisa kale aynu maxay tahay ku kulmi doono. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland mudane Xasan Shire ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tagay kastamka gobolka Mudug iyo weliba goobaha kale ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulan la yeeshay madaxda maaliyadda ee gobolkaasi, sidoo kusoo warramayo Burhaan Maxamed Cabdi oo qodobkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer howleed ku yimid xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa inta uusan soo gaarin magaalada Gaalkacyo waxa uu kormeer ku soo sameeyey goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin kastamada degmada Xarfo iyo goobo kale. Wasiirka ayaa maanta waxa uu sidoo kale uu kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kulan ballaaran kula yeeshay saraakiisha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Kulamadaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi waxa uu
warbaahinta dawladda Puntland uga waramay kulamadii kala duwanaa ee uu la yeeshay saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo kormeeradii uu ku soo sameeyay kastamada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo iyo gaar ahaan kuwa xarfo ee hoos yimaada gobolka Mudug wasiirka ayaa waxa hadaladiisa kamid ahaa kormeer ku nimid xafiiska wasaaradda maaliyadda ee dawladda Puntland gobolka Mudug shalayna waxaan soo sameeyay kormeer goobii dakhliga aan soo marnay shaqada aan soo cunay waxa ay shaqadii routine-ka ahayd oo wasaaradda maaliyadda iyo sidii u shaqeynaysay iyo kormeerkeedii ba ahayd saakaalka waxaan shir kula galnay madaxdi gobolka oo dakhliga xisaabaadka iyo gudiyo kale oo wasaaraddu ay soo dhigay oo ka shaqeynaya report ah gobolka soo shaqeynaya dakhligiisu isugu raysi badan baan sameeynay oo ah in shaqada muhiimadeedu tahay in shaqada kor loo qaado shaqadaas ku leey maalmaha si joogi doonaa kormeerana goobaha takhriib waa tagi doonaa haddii rabbi idmo shaqada wasaaradda maaliyadda iyo say uga socoto gobolka Mudugna insha allah haddii rabbi idmo waa ku garaynaa iyo takhriga in kor loo qaado wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda Puntland Xasan Shiraac Cabdi ayaa waxa uu baaq u diray shirkadaha iyo canshuur bixiyayaasha kala duwan waxaana hadalladiisa kamid ahaa dadweynaha shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug in canshuurta bixiyaan shirkadaha ugu waaweyn ceeb weeye shirkadaha ugu waaweyn inay bixin waayaan canshuuraha bixin waayaan ama aan ku arkay haddeer salaam bakii $100 baa laga qaadayo shaqaalahooda waxay dhaheen golis baa bixiso oo amal shaqaalaheeda gobolka Mudug galdoogaba oo kale annagaa bixinayno $300 baa ku qorano waxaasoo dhan waxaan u aragnaa wax aan macno badan samaynayn hay'adihii ugu muhiimsanaa ama shirkadihii ugu muhiimsanaa dalka haddii dakhliga ay canshuurta diidaan iyagu bixiyaan cid kaloo bixinaysaa ma jirto ama aan laga qaadin wax canshuur la yiraahdo oo ay naxdin tahay $100 inay salaam banki qoranto liya salaam banki $100 ka qaadna gobolka Mudug waa ceeb waxaan leenahay shirkadaha waaweyn dukaamada hoteelada shidaalada dhammaantiin canshuurta bixiya hoteelka waxaa lagu leeyahay inta qof oo seexataba lacag lagu leeyahay shaaha iyo kubijinka ay naga gadayaan baa lacag lagu leeyahay haddaysan iyagu isxilqaamin oo aysan iyagu canshuurta ururin waa shideedey leedahay wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu u mahadceliyey dadka canshuurta sida isxilqaanka u bixiya ee ganacsatada waxaana uu sheegay in canshuurta oo la bixiyo ay qayb weyn ka qaadan karto horumarinta wadanka waxaan rabaa inaan ummad horteeda ugu mahadceliyo hotel martisor iyo hotel HJJ labada hotel oo si volunteernimo ah iyagu isugu xilqaamay inay canshuurta ku waajibtay hoteladooda bixiyaan haatana lacag aad u tiro badan hoteladaas ay ka qaadaan qofka laga jarayaa iyaga dawladda ay siinayaan lacagta qofka laga jaray xalaal waxay u tahay dawladda kaliya u tahay oo ma aha hay'addii kale waxaa kaloo iyagana aragnaa inaan la hadalno shirkada korontada iyo biyaha oo gobolka Mudug haddaysan canshuurta bixin dhulka ay u taagan yihiin dawladda leh wadooyinka dawladda leh shaqada oo dhan dawladda leh haddaysan canshuurta bixin korontada iyo biyaha gobolka Mudug iyadana waxa weeye sidoo kale action baa laga qaadayaa waxaan rabnaa shirkadaha waaweyn inay canshuurta bixiyaan canshuurta waxaa la rabaa in qofku uu ku bixiyo isxilqaam annaga ma nihiin dadka telefoonada intii looga yeero la yiraahdo canshuurta hadda xisaasa la yeelaya waxaa dhahaa waa dadka kale oo bilada habaar qabaho argixisada laakiin annaga isxilqaam baa laga rabaa qofku inuu canshuurta ku bixiyo qofkii diida canshuurta hadda Gaalkacyo joognaa qofkii diida canshuurta waxaan u arkaynaa qof si kale u shaqeynayaan arkaynaa waxaan u arkaynaa qof meelo kale lagala hadlayo waxaan u arkaynaa qof haddii wiil uu moodo hadda ka soo waco oo yiraahdo lacag intaa la'eg baa ku waajibtay bixinayaa inuu canshuurta dawladda diido waxaan u arkaynaa inay tahay dambi annaga ciidamadii baan dhisaynaa amnigii baan ka shaqaynaynaa waa ogtiin gobolka Mudug ciidankiisii iyo nidaamkiisii loo dhisay waa ogtiin hadda wadooyinkii wadadii halkaan ahayd lacagta $2 million aan ku bixinay dhismaheedii hadda 10 bisha hadii rabbi idmo tandarkeedii la furayo waa ogtihiin waxaasoo dhan waxaan ku bixinaynaa waa kharashaadka iyo dakhliga laydinka qaado waxaan ku boorinaynaa dhammaan shirkadaha hoteelada dhammaan reer Mudug waxaan ku boorinaynaa inay canshuurta bixiyaan waxaan u kala saari doonaa qof canshuurta bixiyo oo sharafan iyo qof canshuurta khasab looga soo qaado oo qof ceebaysan ah labadaasaa dadku noqonayaan mid kaloo noqonayaan wax kaloo jiraya ma jiraanin isagoo ceebaysan in canshuurta laga qaado isagoo oo sharfan canshuurta laga qaado
inuu arko canshuurta wadada burbursan aan shalay soo maray hadii canshuurta aad bixisaan degdeg baynu ku dhamaanaysaa hadii aad diidan maalin bixoga aan bixinaynaa waqtiga dheeraanaya sidaas aan rabnaa inaan canshuurta loo bixiyo shirkadaha xawaaladaha iyo dhamaantood iyagana waxaan amal iyo hadda salaam banki baan magacaabay laakiin dhamaantood dhamaantood tawakal mustaqbal kullum isku dar lacagta la idinka qaadaa lacagtii canshuurta la idinku tagalay maaha shirkad walbana waxaa laga rabaa liiska dadka u shaqeeya iyo mushaharkood inta uu yahay midda qofka individualkaaba laga rabaa shaqaalaha muwaadinka shirkad walba waxaa laga rabaa liiska shaqaalaha u shaqeeya iyo qof walba mushaharka uu qaato taa iyaga wax ka galay ma jiraan qofka puntlanderka ama soomaaliga ba canshuurtaas ku waajibaysaa tan kale maxaa la rabaa dakhal canshuurta kale oo iyaga ku waajibta oo ku qoran tareefada ku qoran taasna waa laga rabaa aad iyo aad baan idin salaamaynaa waan sii joogi doonaa haddii rabiidmo xisaabtanka shirkadaha biyaha iyo korontadana iyagana beri wixii laga gaaro haddii rabiidmo madaxdooda inaan aragnaan rabnaa waxaa laga rabaa wuxuu ku dhacayaa kilowaadka uu gadooba canshuurta ku dhacaysa isaga wax laga galay ma jiraanin kilowaadka canshuurtiisa baa laga rabaa waxaa kaloo laga rabaa shaqaalaha u shaqeeya oo qofka individualka lacagta uu qaato kii 300 qaata kii 500 qaata laga doonayo haddii baa qadar iyo canshuurta waxaan marka ku boorinaynaa ummadda reer Puntland inay canshuurta bixiyaan annagana la kala xisaabtamo canshuurta markaan bixinno ciidamadii reforma ku samaysteen mushaharkoodii 700 220 baa ka dhigteen sales tax baa hadda naga qaadeen bishii dhaweynintee lacag dakhligii sales taxgii soo galay waa tiraahda wadooyinkan ku dhisaynaa bishaan intee idin soo galay sidee u qaybiseen lacagtaas oo wadooyinka ugu qaybiseen waxaasoo dhan waa xisaabaad aan rabno in aan ummadda hor keenno bil walba lacagtana soo gasha iyo wadooyinka sida loogu samaynayo ummadda horteedaan soo dhigaynaa waana rabnaa inaan kala xisaabtamo nus dollar hadduu lacagtaasi ka maqnaado oo meel aan wado ahayn ku maqnaadana waa ogolahay markaa ummaddu inayna tiraahdo wixii noo sheegteen been weeye haddii marka sidaas ay naga go'antay ilaahay nagu ogyahay cidna ku cafin mayno inay canshuurta diido cidna ku cafin mayno cidna ugu dulqaadan mayno inuu isagoo bil canshuur ah inuu amni ahaan socdo waddadana maro oo uu ku rabo ku maro waddadii in laga sameeyey oo uu ku maro waddadii amni canshuurtiina uusan bixinayn laga yeelamayo waa lagu qabanayaa waa lagu xirayaa waa lagu ciqaabayaa waxaan codsanaynaa marka warka waa badiyey waxaan codsanaynaa ummadda reer reer mudug inay canshuurta bixiyaan burhaan maxamed cabdi warbaahinta dowladda Puntland gaalkacyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garoowe waxa ay ka furtay shir looga hadlayay qoondada haweenka reer Puntland ee doorashada golaha deegaanka ee 3 degme ee dhowaan ay ka dhacday diiwaangelinta Puntland waxaa aan shirkaasi ka qayb galay madaxda urur siyaasadeedyada Puntland dhowaan iska diiwaangeliyey Jacfar Macalin Maxamed ayaa warkaasi soo diray wasaaradda haweenka Puntland ayaa kulankan isugu yeertay mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland si ay wax uga weydiiso qoondada haweenka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho kulanka oo ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha haweenka iyo arrimaha gudaha waxaa weheliyey agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda haweenka gudoomiyaha Buunsa iyo mas-uuliyiin kale agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda haweenka ayaa ka warbixisay ujeedka ay shirka u qabteen wasaaradba dowladda mas-uuliyad shaqay u haysaa ka wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland waxay dowladda Puntland afayeen uga tahay arrimaha haweenka iyo qoyska waxaana mar walba xoogga aan saarnaa sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen miiska go'aan gaarista iyadoo ay halkaas tahay meesha lagu heli karo dowladnimo sax ah laguna heli karo baahida dhameysan haweenka iyo caruurta barnaamijkeenan wuxuu diirada saari doonaa barnaamijkan hadda pilot project-iga ah oo 3 degmo ee dowladda Puntland ka wado inana la joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda TIBAC iyo urur siyaasadeedyadiiba maanta iyo bariba waxaan rabnaa inaan diirada saarno islana qoondeyno islana qorsheyno sida kaliya oo aan rabno gabdhuhu inay xubno uga noqon lahaayeen at the same time uga noqon lahaayeen mas-uuliyiinta degmooyinka maayarada iyo maayarada ku-xigeenada taasna waxaa lagu gaari karaa
siyaasadeedku marka uu gabdhaha garab istaago soo sharxo waxa kale oo lagu gaari kara in la sameeysto qawaamiin iyo sharci in kala hagaayo la rabana in lagu xisaabtamo qaar ka mid ah masuuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland ayaa cadeeyay waxa uga dagsan qoondada haweenka ee ururadooda anagu ka mustaqbal ahaan waxaan ka nimi 17kii urur oo markii ugu horeysay isdiiwaan geliyay urur waxaan ka tirsanaa Orange Jiri Xaqsoor oo afar urur isku biirtay ayaa wuxuu ka yimi mustaqbal marka Xaqsoor markaan ahayn ba gabar aad wada taqaaniido la yiraahdo Sumayo Shoole oo PhD ah ayaa waxaan ahay gudoomiye sidoo kale golaha fulinta anagu 14 xubnood ama 14 xafiis ayaanu leenahay laakiin 14 kaas marka shan kamida ama shan xafiis oo kamida ayaa waxa madax ka gabdhaha anaga ka urur siyaasadeed aan ka waxa weeye anaga siyaasadayada waxay ka kooban tahay lix tiir tiir kamida waa kan haweenka oo kaalin maartay muhiim ah uga jira ururka inay maxaan ku lahaa golayaasha deegaanka iyo mas'uuliyadkana inay kaalintooda qaataan maxaan ku yiraahdaa waxay noo tahay priority-ga ugu muhiimsan iyo noo tahay maadaama bulshada ugu badan yihiin tii waxaanu aad u aaminsanahay waxa weeye in dumarku ay yihiin lafdhabarta kaliya ee raba isbeddelka dhacdaa inuu dhaco iyo in qof waliba uu xaqiisa ku yeesho runtii safarada la galayay oo lagu wacyigelinta lagu sameynayay dadka ugu badan oo soo dhaweynta sameynayay ama ka qayb galaya waxay ahaayeen dumar sababtoo ah dumarku waxay rabaa haddeer haweenka Puntland waxaan ku bogaadinayaa waxa weeye waxay rabaan oo keliya waxa weeye in iyaga codkooda ay wax ku doortaan waxay arkayaan hadday iyaga codkooda wax ku doortaan inay xaqooda iyagu helayaan golaha dhexe ilaa 32 inay noqonayaan maanu malaynayaa golaha dhexe gabdhaha ku jira gudoomiyaha labaad waa gabar guddiga fulintana waxaa ku jira 3 gabdhood sidoo kale waxa goobta fadhida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ururka gudoomiyihiisu waa gabar Dr. Farxiyo sidoo kale howlwadeennada gobollada iyo degmooyinka especially degmooyinka howluhu ka socdaan waxaa ku jira hablo badan oo guddiyada degmooyinka iyo gobollada ka howlgala ka mid ah waxaa jirta ururada iyagoo ilaalinaya qoondada dumarka haddana waxaa jirta inta badan waa sida guud inaysan jirin dad xildhibaanaa ama golayaasha deegaanka xiisaynaya dumara oo badan aysan imaanayn saas haddana ururku waa ku dadaalayaa inuu keeno haddana dumarka ma imaanayaan waa problem ka urur ahaan waxaan diyaar u nahay oo bogaadinaynaa aragtida mar walba la soo celceliyo oo ah haweenka qoondadooda ama haweenka awoodsiinta haweenka run ahaantii chapter dhan oo ka hadlaya mabaadi aaminsan awoodsiinka haweenka baa jira oo annaga ururka annaga ku dhisan yahay dhanka kale mas-uuliyiin ka tirsan guddiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee Tibic oo shirka ka hadlay ayaa ka warbixiyay doorka Tibic ee raadinta qoondada haweenka annaga ku hadlaya magaca Tibic waxaan sameynay habraacaas oo maaragtay nala qaateen ama ay maaragtay qayb ka ahaayeen ururada siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyeenta iyo federaalka ururada bulshada bunsa PDRC cid walba oo ay maaragtay quseyso baa qayb ka ahayd kadib waxaan isla go'aaminay ama aan maaragtay siinay in 3 qofba macnaha ka soo qaad tirada golayaasha deegaanka kuwa waa A kuwana waa B kuwana waa C kuwa A-da ah sida Qardho Boosaaso Gaalkacyo waxay leeyihiin 33 golahooda deegaanka B-da ayagu waa 27 C-dana waa 21 marka 3 qofba markii la dhaho hal dumar ah 10 markii la macnaha la joogaba 3 gabar baa ku jirta inaan anagu ogaano in aysan jirinin horta wax caqabad ah maanta wax badan baa waxa lagu soo celceliyay dumarka caqabadaha haysta waxa aaminsanahay maanta caqabad ma jirto
aan ka ahayn inaga inaan raadino ama aan dadaalno dadaalkeena umba maanta waxay noqon kartaa caqabad iyo inaga inaan istaageerno labadaas umba maanta caqabada marka waxaan dhigi lahaa wasaaradda iyo haweenka u qareemaba inay si dhiib leh uga shaqeeyaan saddexda degmo khaas ahaan haweenka sidii ay iyagu u doonan lahaayeen urad ku qasbaan ma ahan liisaska soo gala sidii tiro badan oo haween ay ugu tagi lahaayeen oo dhihi lahaayeen anaga waxa u baahanahay in lana sharaxo iyo in anaga codkeen raadsan karno marka dadka kalsooni baa waxa galeysa in haweenki ay soo bixi karaan wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Saarakiin ayaa dhinacyo badan ka eegtay caqabadaha dumarka haysta sidoo kale waxa ay fariin u dirtay mas'uuliyiinta sare ee ururada siyaasadda Puntland dhaqankaas dumarka gadaal marinaya ee ragga soo hormarinaya waa dhaqan anaga dhana saameeyay hadda wiilna hadan gabarnaa marka waxa u baahanahay ragga inayna gacan qabtaan oo ma aragtay ayna na taageeraan kadib aan istaageerayna dhaqanka anaga dhaqanka wuxuu baahanyahay in laga wada shaqeeyo waxaan rajaynayaa ururada siyaasiyiinta haddana la jooga xubnahooda meeshaan fadhiyo inkastay dumar u badan yihiin hadda rag weynala joogaan in liiska ay ku soo daraan gabdho si ay gabdhaha uga heeliyaan gabdhahan wuxuu u baahan yihiin wax u heeliya gabdhaha wuxuu u baahan yihiin garab gabdhaha way shaqeeyaan gabdhaha wiilasha kama shaqeeyaan inay ka shaqo badan yihiin maahane laakiin gabdhaha dhaqan baa lugaha uga dhegan dhaqanka baa naga fuqila ama aniga ii soo maro gabar ah ama wiilkaa soo maree dhaqankaasi aan u burburno oo wajic cusub iyo raad cusub u bilaabmaan oo dalkan aan wada dhisano ilaa annaga leh aan wada dhisano oo burburka nooga dhacay aan ka baxno wiilala waxaan idinkaga baahanahay garab wiilasha xub inta badan saddex ururada hadda halkan fadhiya intood badan rag baa hogaanka u haya madaxda ugu sareysana waa rag inkastoo aan leenahay gabdho xubna sare iyaga laakiin waa laga sareeyaa weli laan dhaqankii baa jiro dhaqankaas waa dhib badan yahay rag waxba waa loo horumarinaya waxba iga horeeyo marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka hadda halkan joogay wasiirkeena cabdiweli kheyr allah si wasiirinta kale iyo dhammaan xubnaha qaaliyiinta ah halkan joogay kasoo qayb galay war gabdhaha loo hiiliyo oo gabdhaha garab hala siiyo si aad uga faa'iidaysatid adaa ka faa'iidaysanayo gabadhaada ka faa'iidaysanayso wiilkaaga ka faa'iidaysanayo dalkan dhismu u baahan yahay wiil keligiis wax ma dhisan karo wax badan baad burburisay ragow waa la socotaan burbur badan baa yimid si aa waxa burburisa aan kuula dhisno oo garabkaaga istaagno kuula shaqeyno gabdhaha iska hormar isku day bal inaa gabar iska hormarisa hadii ilaahaydmo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland cabdiweli mire xirse ayaa ka sheekeeyey muhiimadda haweenku ay u leeyihiin ururada siyaasadda Puntland dhanka kale wuxuu iftiimiyey caqabadaha xilligan haysta haweenka wasaaradda dumarku horta inay tartamaan oo wax doonayaan oy u ordaan horta qalbiga ma ku hayaano ma doonayaan taasaa ka horeysa waxa weeye dumarka waxaa ku badan caadifada hooyonimo walaalnimo inaadeernimo iyo lix jeclada ay ka qabto wiilkeeda ama walaalkeed ama inaadeerkeed ama aabaheed sidaa awgeed meeshay gabadh codsiin lahayd markiiba waxaa u muuqanayaa waa hooyo ilaahay jannada ha ku fogeeyo inay markiiba ay xagga kale u wareegto maskaxdeedii gabadha intay ka wareegto ay kii ninka wareegto waa sababta badanaa ay ragga u hormaraan oo gabdhow idinku bal codkaysa siiya bilow idinku horta hore istaageera anugu inta kusoo ururnay idinku istaageera idinku dadka inii tartamaya ha noqdeen dad u qalma meesha aad rabtaan oo dadku usoo istaagi karo ina heblo uun ha iska soo kaxaysanina sida raggu uu markiiba kala xulanayuu leeyahay hebel baa ii maraya oo cod ka helaya dadka waa inaad gabadh cod ka helaysa oo dadka dhex geli karta oo furfuran oo dagaalamaysa oo iyadu ku wadataa oo qof walba la fariisanaysa haddaad gabadhaan hadli karin boo qof walba hadli karin aada soo taagtay oo tiraa ha tartanto ma tartamayso jacfar macal maxamed warbaahinta dowladda garow wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada qardho ayaa waxay qabteen kulanka isku xirka adeeg bixinta ee heer gobol iyo weliba kan heer degmo maxamed cabdinaasir xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya shirkan ayaa diiradda lagu saarayay isku xirka adeeg bixinta heer degmo kaasoo ama si joogto loo qabto sanadkiiba si la iskugu falanqeeyo waxyaabaha qabsoomay caqabadaha jira iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow sidoo kale hay-adaha caawiya dowladda Puntland iyo xafiisyada dowladda ee heer degmo ayaa bulshada rayidka wax ka weydiisa heerka ay gaarsiisan yihiin adeegyada ay bixiyaan iyo sidii loo sii baahin lahaa adeegyada daafurka kulanka waxaa ka qaybgalay maamulka degmada qardho kan gobolka karkaar hay-adaha la shaqeeya dowladda ururada bulshada rayidka ah iyo laamaha
xafadahaad ugu horeentii waxa wajeedkan barnaamijka sharaxa ayaa gaasimaha waxda qorsheynta Yusuf Ahmed Maxamuud in lagu kala warqaato maamulka dawliga ah iyo hay'adaha localka internationalka si looga hortago mashruucida isku sidkan oo loo yaqaan overlapka in laga ilaaliyo oo xaggan laga helo xog dhameystiran hay'addu markaa waxay u qorsheysan waqtiga dhow oo soo socda iyo waqtiga dhowaa oo 4 bilood ahaa waxay u qabsomay runtii waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo maamulka dawladda hoose oo shirkan soo qabqaabisay doomi ku xigeenka gobolka Karkar Warsame Macalin Cabdi iyo duqa degmada Qardha Cabdi Saciid Usmaan ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah 3 bilood 4 bilood waa wax muhiim ah waa wax ilaa intii golayaasha deegaanka ay jireen ama arimaha gudaha ama jibeeljigu hore u soo socday laana wadaan la iska xog qaadan oo la wada socon dhe waxba socon maayaan waxaan isugu nimi shirkeenii coordinator meeting-ka ahaa oo aan u qaban jirnay hay'adaha ka howlgala iyo wasaaradaha magaalada qaran ka howlgala iyo wasaaradda iyo heer degmo in ay ku kala warqaataan halkan oo runtii la rabo maadaama haddeer 2 quarter ay soo dhaafnay oo 4 bilood inay noo harsan tahay maxaa la qabtay hay'adu maxay qabteen wasaaradu maxay qabteen dawladdu hoose maxay qabtay maxaase u qorsheysan 4 bilood oo haray gabagabadii qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xafiisyada dawladda iyo hay'adaha la shaqeeya ayaa sharaxay qorshayaasha adeeg bixineed ee u degan iyo guulaha ay gaareen haddaan u soo laabano xaaladda hadda COVID-19-ka waxaa hadda socda qorshe ballaaran oo wacyigelin ah iyo qorshayaal ballaaran oo isugu jira talaal qaybintii iyagoo ku baxaya 2 qaab mid ah xarumaha ka baxaya oo talaalkii jeeniska ahaa iyo talaalkii Mareykanka Johnson & Johnson oo isna dhowaan aan ku bixin doono insha Allah qaab campaign ah sidoo kale waxaan noo socda qorshayaasha ugu jira oo hadda ku guda jirnaa tiimam isugu jira oo anagu kaashanayna hay'adda Safe the Children tiimam wacyigelin ah oo isugu jira kuwa tagaya goobaha kala duwan goobaha waxbarashada goobaha ganacsiga guryaha kuwana hadda shaqeeyaan kuwana hadda ay bilaabayaan ayaan ku guda jirnaa oo insha Allah bilaabayna this week haduu Ilaahay yiraahdo qorshayaashaasi waa qorshayaasha noo degan aan ugu talagalnay insha Allah bar xaaladaha marka hadda taagan inaan kaga jawaabno marka markii la eego hay'adaha haddeer si dhab ah noola shaqeeya wax gaab galay waa jiraan wax shaqeeyana waa jiraanin laakiin haddeer barnaamijyada 3 bilood u dambeysay waxaanu wada shaqeyn lahayn oo ka wada shaqeynayna barnaamijyadaas tacadiyada loo geysto labadan hay'adood oo la yiraahdo GCPD iyo ASL oo iyagu noo daaweeyay dadka kiisasku ay ku dhacaanin tacadiyadu ku dhacaan oo daaweyn noo siiya waxa weey waxa kale oo iyadana tadaamo aanu partner ku leenahay seefna ay maal gelinaysa barnaamijka la yiraahdo FGM-ka iyo North Project barnaamij la yiraahdo oo caruur wax la baraayo waxbarashada xageeda waxaan kaloo qabanay barnaamijyada kor loogu qaadayo habka daaqsinta ama lagula dagaalamayo xaaladka hadii goraale dhibaatada weyn oo dhaqaalaha xagga dadka hool daaqsatada ah ay hore ugu yimaadaan waxaanu qaybinay agab iyo siid aan u qaybannay beeralayda ee degmada Qardho si ay magaranaysaa wax soo saarkooda ay sare u qaadaan waxyaabaha sidoo kale sanad dugsiyadka hadda dhamaaday ama sanadka hadda dhamaaday dhanka dhismaha ah oo wasaaradda waxbarashada ee heer degmo noo qabsan waxa ka mid ahaa dhisme isku tashi ah oo ilaa iyo 10 qol gaaraya oo waxa weeye deegaanka ayaa ka hirgalay iyo sidoo kale dhisme dugsi casri ah oo ayna dhammaantiin wada ognahay isaga naftarkiisa oo gaar loo leeyahay oo noociisa kale ay markii ugu horreysay Puntland tahay oo laga hirgeliyey degmada Qardho haddana waxaan kaliya aan u soo istaagay waxa weeye inaan idiin mahadceliyo hay'adaha caalamiga ah oo wanaagsan iyo NGO-yada sida quruxda badan ay deegaanka wax uga qabtay oo mahadsantihiin anaga ka safahan waxaan horta ka wadnaa gobolka Karkar siiba degmada Qardho 3 mashruuc saddexda mashruuc oo saddexda saaray sheegayeen waa Nooradki oo dhinaca waxbarashada ahaa iyo FGM-ka iyo barnaamijka soo wadnaa UNCRC oo loogu talagalay dadka qaxootiyada siiba ahaan Itoobiyaanka iyo Liberiyinta oo iyana ku wadnaa degmada Qardho waxaan weynaa 500 mitir kubo laga dhisaayo
waxaan aad ballaaran oo lacag aad badan u gelaysa baabtaqaan rabaa in la sameeyo iyo maxjar ka kooban suuqii xoolaha suuqii xoolaha iyo maxjarkii xoolaha ku nasan lahayeen iyo sheebaarkiisa iswata annaga waxaan qornay oo sanadkan da qarnaa dadka bisha labaad ma toosay imaanay waxyaabaha noo qabsoon hadda waxa ka mid ahaa horta waxa ka shaqeynaa waa jail protection iyo GBV iyo livelihood ma ka shaqeynaa protectionka wixii waxaan contract kula jirnaa isbitaalka oo loo daweeya livelihood waxaan xoogga saarnaa u qabanaa ama xoogga shaqada iyo saarantahay waa dadka raaska loo yaqaan refugee ay same sacriska asal mashruuc hal mashruuc ay ka wadaa magaalada qardho mashruucaasna waxa waaye mashruuc GBV oo caafimaad adeeg caafimaad lagu siiyo IDBS-yada bulshada IDBS-yada loogu talagalay oo macnaha IDBK-yada waxaan ka shaqeynaa kuwa gudaha iyo kuwa magaalada adeeggaasi waa adeeg caafimaad sanadkan gudihiisa waxaan noo qabsoomay laba tababar oo aan tababaraynay gudiyada kaamka aan ka shaqeyno waa lixda kaam oo gudaha ah oo ah kaam warsam kaam ayaan fay xorgoble iyo shimbiraal garaashka intaas kaan baan ka shaqeynaa oo barnaamijkaasi CM ka wadnaa sanadka waxaan noo qabsoomay qaybina ay socotaa kuwa waxa ka ah dhismaha wadada jaamacadda oo kaleeto oo qaybta kaabayaasha ah waxa kaleeto dayactirka garoonka diyaaradaha oo isagoo wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo dowladda ay wada qabteen waxa la sameeyey iyo qorsheynta wadooyinka tuulada dhexan oo kaleeto dhismaha xarunta shirarka oo dhibeysada iyadana loo sameeyey kaala u samaysay caafimaadka oo kaleeto sanadka waxaa la qabtay ugu badnaa wacyigelin bay u badnaayeen oo wax laga sameeyey wacyigelin ay qabteen cusbitaalka qardho wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adda Care International xafiiskeeda Puntland ayaa magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa ay tababar uga furtay 40 shaqaale ah oo ka kala yimid gobollada Puntland waxaana 40kaasi ay xogo waxbarasho iyo horumarinteeda ku saabsanba ay ka soo sameyn doonaan dhammaanba deegaanada Puntland. Axmed Bardacad ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya. Tababarkan oo socon doona muddo 5 bilood ah ayaa waxaa loo qabtay ku dhawaad 40 qof kuwaas oo lagu tababari doono inay muddo 2 toddobaad ah aadaan 9 gobol ee Puntland si ay uga soo warbixiyaan xogta waxbarashada la falanqeeyay oo salka ku haysa qorshaha qaybaha waxbarashada ee dalka. Tababarkan ay fulintiisa leedahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa waxaa qayb ka ah hay'adda Care xafiiskeeda Puntland Global Partnership Education. qorshaha wadaadka 5 sano oo mar ee wasaaradda waxbarashada ayaa ujeedkiisu yahay qorsha qaybeedka waxbarashada isagoo soo bilowday sanadkii 2012 halka kanina uu yahay wajigiisii saddexaad agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada Puntland maxamed axmed shirdoon ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarkan micnaha waa xambaarsan yahay iyo waxa laga rabo ka faa'iideystayaasha maanta ay tahay bishii 9-aad 5-teedii 2021 waxaa sharaf weyn wasaaradda waxbarashada Puntland inaan maanta halkaan ku daahfurnay tababar loo qabanayo 3-6 qof oo ka tirsan muwaadiniinta reer Puntland kuwaas oo qaybkoodna yihiin shaqaalaha wasaaradda qaybna banaanka laga keenay ujeedka loo tababaraya waxa weeye muddo 5 bari ah in lagu tababaro magaalada Garoowe kadibna ay muddo 2 toddobaad ah aadaan dowladda Puntland 9-ka si ay u keenaan xogta waxbarashada ee la falanqeeyey ama education sector analysis. Education analysis ujeedka laga leeyahay waxa weeye wasaaradda waxbarashada ee Puntland 5 sano waxay samaysay hal mar qorshaha qaybaha waxbarashada ee dalka. Qorshaha qaybaha waxbarashada ee dalka ee loo yaqaan education sector strategic plan waxa wasaaradda waxbarashada Puntland ka soo bilowday sanadkii 2012 kii labaad waxaanu sameynay sanadkii 2017 kan hadda aan gacanta ku hayno oo sanadkan socdana kii 2017 soo bilowday wuxuu ku eegay 2022 si wasaaraddu aysan u gelin iyo qorshaha waxbarashada dalku gaar ayaa wasaaraddu waxay go'aansatay in sanadka u dambeeyay iyo qoritaanka qorshaha cusub ee 2022-2026 in ay wasaaraddu ka sii shaqeyso barnaamijkan waxaan maalgelinayaa Global Education for Partnership GBE waxa garaantay ajnabiga ah hay'adda Care International Puntland Office waxaana fulintiisa iska leh iyo isku dubaridkiisa iyo mas-uuliyaddiisa wasaaradda waxbarashada Puntland
kusimaha gaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland maxamed abdi salaan cali hoosef faafsan uga hadlay toobarkan ayaa sheegay wasaaraddu xoog saari doonto in la helo jir dalkan uga shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada Puntland dad saari weydan oo xogti aad wasaaradda u keentaan ay noqoto xog aan ahayn xog lagu kalsoonaan karo ka tarjumaysa waaqiciga iskuulka ka jirta ka tarjumaysa hadaysan ahayn idinkula waa ku fashilmaysaan waa la ogaan oo xogtaas dad yani hubinaya ba jira dadka hubinaya waxa kamida dadka gobolada jooga kamida waxa kamida wasaaradda dhaxlaftigeeda kamida marka koowaad waxaan leeyahay mas'uuliyad iska saara ee waa marka koowaad waxa mas'uuliyad isaga saareysaan si gooniya la inay soo xushay xogtaas la inay diray wuxuu aad keenaysaan mas'uuliyadda shakhsiga isaga saara marka koowaad marka labaad waxa isaga saartaan mas'uuliyadda wadanka waxa yeelay gacantina waxa la galiyay shanta sano soo socota oo ka bilaabmaysa 2022ka dhinaca ay wasaaradda waxbarashada u jeheysanayso iyo meelaha ay caqabaduhu ka jiraan oo la rabo in laga wax laga qabto oo magaranaysa la xaliyo hadii aad soo saadaan xog qaldan aad soo gudbisaan macnaheedu waxa noqonaysa saameyn waxa ku yeelanaysa xogta ee wasaaradda waxbarashada iyo qorshaha ee wasaaraddu sameysanaysay saameyn ku yeelanaysa Axmed Siin Maxamed Axmed Bardac TV Giraadiya dawladda Puntland Garow ku dhawaad 200 oo arday ayaa u fariistay imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee degmada Baran kuwaasi oo sanad waxbarashadka 2022-2023 soo codsaday jaamacadda waxaana saakay imtixaanka ardayda si isku mid ah ugu fariisteen guud ahaan xarumaha jaamacadda ee dalka ayaa daafurka imtixaanka faraca Puntland ee degmada Baran waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda umadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee degmada Baran Ilbaan Cabdisiis Axmed Dahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland maamulka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Baran iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska diiwaanka ee xarunta dhexe ee jaamacadda umadda ana mas'uuliyiinta hadalka iska kala dimay arrintu rajeeyeen in la ku guuleeyo imtixaanka ay saaka u fariisanayaan in ardaydii u fariisatay jaamacadda umadda Soomaaliyeed faraca Puntland Baran imtixaankii soo gelista ee jaamacadda sanad waxbarashadeedka 2022-2023ka waxaan insha Allah ta'ala nagu soo booqday xafladda furitaanka ee gudoomiyaha gobolka Sanaag xildhibaan Cabdiciis Axmed Saalax wasaaradda iyo xubnaha socda wasaaradda waxbarashada Puntland waxaa kaloo nala jooga wafdi ka socda xabiiska diiwaanka ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho maanta insha Allah ta'ala waxaan fariisanaynaa imtixaankii aqbalaadda jaamacadda oo 2022-2023 insha Allah ta'ala imtixaankaas maanta ayaa la dhaafuriyaa ama loo fariisanayaa waxaan imtixaankan runtii maanta uu yahay imtixaan midnimo imtixaan mideysan xarunta dhexe iyo xarumaha kale oo ka baxsan maxaa ku dhahay jaamacadda umadda oo ku yaala gobolada insha Allah ta'ala wuxuu wada dhacayaa hal mar iyo hal saac waa laga wada baxayaa ardaydu waxaan leeyahay imtixaanka maanta idin kuma horeyso imtixaanka shahaadiga aad dhowr bilood ka hor baad gasheen kan waa kii qabuulka insha Allah waxaad garanaysaan weeye ilaahay idin ku guuleeyo ilaahay idin fududeeyo baan leeyahay waqtigu inagu yar insha Allah waxaan jeclayn furano imtixaankii aad iyo aad bay fursad inoogu wada tahay maanta inaan wada joogno idinkoo gobollo kala duwan ka yimi sida uu sheegay xildhibaanku waxa kale oo annaga mahadcelin iyo guulba noo ah inaanu in badan insha Allah isha idinku hayno idinla socono wixii duruufa oo jiraan insha Allah aanu idinla daboolo idinla garab taaganahay haddaan nahay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo intaba inay tahay barani meel ku habboonay jaamacaddan inay noqoto ilaahayna uu ka dhigay sanadkii 2020 oo halkan ay dadu imtixaan ku galayaan kala hor la furay jaamacadda oo sanadkii labaad runtii waxa ku faraxsanahay intee inta la eeg oo gobolada ka yimi dalka ay baran ku imtixaamayaan maxaan ku raaday imtixaanka inay galaan ardayda waxaan rajaynaynaa guul insha Allah kalsooni inay qaataan insha Allah imtixaanka si fiican uga shaqeeyaan marka ardayda soo dhaweynaynaa chance fiican iyo mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa aadna waa ugu mahadcelinaynaa in jaamacadda umadda Soomaaliyeed halkan xarunteedii ay noqoto waan uga mahadcelinaynaa ciddii ka shaqeysay dowladda iyo maxaan ku raad ciddii kaloo gacan ka geysatay waa sanadkii 2aad oo faraca jaamacadda umadda Soomaaliyeed ee Puntland ay qaadanayso arday cusub waxaana ardaydan ka kala yimaadeen guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya Cumar Dacdor Mahanta dowladda Puntland Baran
قدوميها دقبضة بارقال قبل كان قردفو ايا وحا او رئيسي ورباهينتا دولة دا بونتلان وحا او نكور بحيي هرمبركا كسعودة دقبضة يوليبا قدهان بديغان كقردفو وحا او نصيدو كلاحوسي بحينتا اديقيدة يوليبا مشاريع دا دقبضة اي دولة دو دوان كهير قليسي احمد شام ايا ورئيسيقاس او نميسرن قاضي بلسه وركان ايو نوغاس ودري ورئيسيق او نميسرن تلفزيونك راديها بنتلان أيات كده وندونتان. دقمة بارقال أو كتر سنقبل كجردفو الدولة بنتلان إسلام مركانة دقمة مهم وحدنا عجنا عسق بدة إسلام مركانة اسمه سهر مر قدوميها دقمة بارقال عبنا عين موسى ورئيس جارسية تي في غي راديها الدولة بنتلان أيك ورمي تاريخ دقمة إيهر مركا اسمه ساي. رنتي دقمة بارقال ومقالو نهرة وقديمة. وحا دقم الله قوم قاعد بيسديتني يا سديدي إيه لكن حوجي هكذا بقالي وبروكي لكن هذا سجاشني يو سديدي أيها دم دبل الله قاعدي دبل دبنتلان برجال مركو مقال حيبات نعده إندي أوشين عرف كذا بري كدو راسية سوماليا راس عصير والبعض بدور ماشي سكجلام بدر عص يو بدر إندي أوشين كدو ومقالو رنتي ميجا يو بدر iyo maxaan ku jiraa kulan satay ee cimilo wanaagsan bad kaloon kale ee beer leh xool leh xijile biyo leh ee leh maxaan ku jiraa khayraadka kale oo dabiiciga ah ee dalkeena ee runtii marka meel badan ma aragtay ee hadda dad badan istaraatiijiye weey dad badan ka sheekeyn karaan wax badan isoo martay marka waa ee runtii waa jawi degan oo ay been oran karaan gudoomiye bal waxaad iyada naga warantaa ee bargal dadka noloshooda maxay ku xiltaa dadka noloshoodu waa aan koow ee 100 baa jidhaan u qaybinay golaha deegaanka way hadda ka hor daraasad ku sameeyeen ee 100kiiba 40 waxa laga dhigay waa dadka badda ka shaqeysta 100kiiba 3 iyo 20 waxa laga dhigay dadka xijiyada iyo maartay luufoodka iyo beeyada ku xariira 100kiiba 15 waa dadka ee 22 waa dadka xoolo dhaqatada 100kiiba 5 baa jidhaa oo waxa yihiin ee maxaan ku jiraa dadka ee waxay sameeystaan ee waxa la yiraahdo ee deegaanka ah ee xijiyeysatada iyo maxab koobka iyo waxa arimaha noocaas ugu jira ganacsata ku jira maxaa marka arimahooda xoolaha xoolo dhaqata jira marka waa runtii qaabkaas uu kala qaybsan yahay gudoomiye adigu muddo ayaad xilkan gudoomiye ahayd intiisa xilkaad qabatay waxa ku qabsan gudoomiye degmada Baargaal golihii deegaanka ee Shanaad baa loo yagleelay ee 2014 bishii lixaad baa golihii hore to la dhisay kuwa hadda anagu aan gudoomiyaha ka ahana waxa la dhisay 25kii bishii Shanaad 2020 hal sano iyo xoogay baan hadda joognaa ee golaha deegaanka marka uu joogaa gudigoodi joogtada haba shaqeeya ee gudiyada kale ay leeyihiin waa systemka caadiga ah ee dawladda Puntland ka jira ee degmooyinka caadiga ah ee B-da degmooyinka la yiraado A iyo B iyo C ee degmooyinka Puntland u kala baxaan halkaas bay golaha deegaanka ku saleysan yahay ee gudoomiye adoo raali ah ee waxdi ku hartaa iyada ee waxa jira qurbo joog deegaanka ka soo jeeda oo dalka dibadda jira iyaga maxaad u baaqaysaa ama saabo waxa jira horta intaanan u baaqin ee muxuub Ismaan Guuleed gabar la yiraahdo oo reer Baargaal ah oo runtii ay joogtaa meesha la yiraahdo Ingiriiska ayaa horta runtii Baargaal waxay ka dhistay boarding caruurta agoonta ah iyo dadka danyarta lagu tala galay waxaan oran karaa 100 km oo isku xaleeyay 100 km oo isku wareega ayay gabadhaasi maal gelisay ee waxbarasho ha noqoto masaajid ha noqoto guriyo maqaaxi ha noqoto maxaan ku yiraahdaa ee meelahi caruurtaasi seexan lahayd ayay gabadhaasi ka diyaarisay markii hore waa qurbo joogta u horeysa oo hadda maantay hoggaaminaysa qurbo joogta reer Baargaal inta kale too reer Baargaal ah oo runtii hadda maqan oo qurbaha jira waxaan ugu baaqaynaa sida muxuubo inaad deegaanka u idin baahan yahay wadooyin ha noqoto isbitaal ha noqoto maxaan ku yiraahdaa danihii kale too arimihii bulshada kale biyaha ha noqoto maxaan ku yiraahdaa garsoorkii booliskii dhamaan oo idin baahan yahay ina dawladda kala qayb qaadataan iyo shacabka wanaagsan ee dalka jooga baan ugu baaqaynaa insha Allah waxaan ku raacsanaa mid kale waxay ugu maqalaa in dadka deegaanka oo isbitaal iska ay u dhisanayaan iyadoo wax wax marayaan Axmed Jaamow aad baad ugu mahadsantahay $72,000 baanu runtii ku qiimeynay iska wuxu qabso isbitaal aan rabno inaan ku dhisno wasaaradda caafimaadka khayr Allah siiyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo uga mahadcelinaya way nala wadaan isbitaalka waa la bilaabay iyo bahda caafimaadka gobolka oo Dr. Jibriil uu hoggaaminayo iyo Dr. Istanbul oo heer degmada runtii waa la bilaabay bagcada la yeeshay ee ciidii baa la guray dhagaxii baa la guray bulkeetiga baa la sameeyay ee maxaan ku yiraahdaa sibirka baa la keenay mar dhaw waxaan jecel lahayn insha Allah inaannu taaka taaka u bilowno hadba qayb
صدح في سكك الله دجانو تضباطني لا بكون ضرماتي نقول قالها ضلكو ويرها وسيا لكن وحى والله سكوت الشضي عيد الله العيد وحنا جتها مارك نجتها كلين كدنا ما شاء الله ودوها كوجدنا وحرمنا إن شاء الله هنا كغيب غلطان هويو يدلهم بأوجه الرية هويو أورله ودلي ويدي وآخر بقوله كيلومتر قاري لقى سوسارة أم بلاس ورول كلا دعيسة بوسا سلكينا مع جرو والجيو مع خير الجيو بحرمنا إن مشي دلوا قاله وسارة دنو ونجا بالغادي وسارة عثماتك ودكتور جامع ومكية هاي مارك تي وسيرك إيو أقاسمها جود عبد الرساق محان كويدا هذا جرويني رمات هذا دي بيرون تومها زين هنا وين كلاقي بقاتين وين كيني يعني غلب كهوي دلوا قال لها مركها عسبت لكم ألف عم بينو مريا شغلنا إن شاء الله مرضو إلهي نكوينو سو جبك أحمد محمد محمد أحمد شام تلفزيون كرادي هدول دا بونتلاند بوس هاسو دا ودي الورك يو انتا كودان هدي مركلا اني حسوسي قدب دي وقوة وينا عن كسو قادان ايو حاكم دا بدعونا كحيان كدولة دا بونتلاند اهنا كسيمها مدحوينها مدن احمد علمي عثمان كراش ايا وحا ومقالة دا قروي عاصمة دا دولة دا بونتلاند وكاف دا فروي بوغاكتا دكسية دا سري اي بونتلاند وسير رؤية مضحكة لو دولة بونتلاند كتر سنة وعي مجال هذا قرده حرنته قبل كاركارة كسبين هول قالوا لجو بربرين يو لول داق سميد سيشر عدرا الله حرميستي وسير كوزارة مالية بونتلاند وحى وكرميري كستم كقبل كمدو إيو وليبة وحى وسيدو كلا وكل لقى تي مضحة مالية قبل كمدو وزير كحيان كوزارة هوين كبونتلان وحي مغالة قروي عاصمة بونتلان اي كده فرطي شير لوغه اللي يقون ده هوين كدور شوين كبونتلان لغو قبنا يدوان دينا عقل ياشا ديگان ك ورقا عالم كان وحا كميدها رساس حقر يالغا مغليي إن اي كد عيسو قده مغالة كنكري عاصمة ودن كجيني كنكري عد عقل بيت كافريكا يدو ارين تاسي انوري ورقا كساب سن حقيق ده اوسن سيشا usoo shacab xindisi rasmi ah balse waxa ay dadka falanqeeyay ay ku tilmaamayaan inay dhici karayso inay la xiriirto dhinac gadood ciidamada dhexdooda oo ka cabanaya mushaarka oo aan loo kordhin kadib markii baarlamaanka dalkaasi dhawaan uu mushaarka golaha xildhibaanada dalkaasi ay kororsiimo ku sameysteen madaxda kale dalka sarsarana ay sidoo kale u kordhiyeen mushaaraadka warkii oo idin kaga imaanayay telefishinka raadiyaha Puntland studiisa magaalada London anigu waa guri Cabdulqaadir Dinjiraadi akhriyeena intaasi uu ku dhanyahay intee warkaan war la mid ah dib ugu kulmi doono waa baahda Puntland TV UK oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh